garab kamid ah xildhibaanadii dhawaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudugu isteed ayaa madaxweyne u doortay sheekh maxamed shaakir oo ka mid ahaa culimmada ahlu sunna waljamaaca horena u ahaa madaxii xukuumadda ahlu sunna waljamaaca iyo maamulka galmudug ay ku heshiiyeen sheekh maxamed shaakir ayaa madaxweyne loogu doortay magaalada dhuusamareeb kadib doorasho la sheegay in ahlu sunna waljamaaca xildhibaano dhowaan ay soo xuleen ay ku qabteen magaaladaasi waxaana sidoo kale magaalada maanta ka dhacay munaasabad kale oo ballaaran oo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka galmudug isteed garabka dowladda soomaaliya ay soo dhistay ay sheegeen in munaasabad loogu qabtay ay ku soo gudbinayaan waxqabadkooda iyo ujeedada keentay in ay musharaxiin u noqdaan xilka madaxtinimada ee maamulka galmudug isteed waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda garabkaasi ay doortaan madaxweynaha hogaaminaya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka waxaan imaanay ka fadhiya ilaah subxaanahu watacaala gudoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba ilaahay inuu nala bilabyo macyada ilaahay ilaahay u nasiiyo macyada malaa'igtana ilaahay unagu kabo kuwii ka soo baxa waxaa loo doortaa ilaahay unaga dhigo dadka markii matalanba la doorto